taliska qaybta dabiil waatnaad ee ciidanka xuga dalka Soomaaliyeed ayaa warka soo saaray dagaal dhaban ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadirkaasi oo u dhixiyay ciidamo ka wada tirsan militaryga Soomaaliya. Taliyaha qaybta dabiil waatnaad ee ciidanka xuga dalka Soomaaliyeed General Ahmed Maxamed Tredisho ayaa sheegay inay ka fog yihiin ciidamada ka tirsan qaybta dabiil waatnaad hase yeeshee kuwa halkaas ku dagaalamay ay yihiin ciidamo dawladeed oo iyagu horey uga baxay taliska qaybta dabiil waatnaad ee ciidanka xuga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidamadii ka qayb galay badbaado qaran oo iyagu ku sugnaa qaybo fara badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliyatareedisho ayaa sheegay in ciidamada 72aad ama qaybta 72aad ee ciidanka xuga dalka Soomaaliyeed ay ka fog yihiin dagaalkaasi la sheegay inuu ka dhacay degmada Kaaraan gaar ahaan duleedkeeda deegaan lagu magacaabo Gubadley oo hoos tagta isla Kaaraan. Waxaana uu ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta ama madaxda saraakiisha ciidamada xuga dalka Soomaaliyeed in wax walba ee dhacay la xaliyo isla markaana dadka dhulalka isku haysta gaar ahaan loo kala garqaado. Dadka ku dagaalamaya degmada Kaaraan iyo agagaarkeeda ee adana maxan ku yiraahdaa dadka mas-uuliyiinta hadla ay ku sheegayaan ciidanka qaybta 72aad. Waxaan maanta u cadeynayaa ciidanka qaybta 72aad waxay ku jiraan howlgallo, waxay baacsanayaan cadowga Al-Shabaab, waxay la dagaalamayaan argagixisada kale ee burcadda ah ee dadka shacabka ee safarka ku dhibaateeya wadooyinka sida wadada u dhaxaysa Cadcade ilaa iyo maxan ku yiraahdaa Cadale. Waxay maxan ku yiraahdaa la dagaalamayaan oo ay dagaal uga jiraan deegaanada u dhaxeeya Xaaji Cali ilaa iyo Biicadde. Waxaa la sheegayo oo maalin walba la leeyahay qaybta 72aad waxaa jira danless in the train oo cid walba ay og tahay. Waxaa jira ciidamo direyska ciidanka wata, gaadiidkuna ku buufsan yahay astaanta maxaan ku yiraahdaa ciidanka xuga dalka Soomaaliyeed. Qaybta 72aad aan ka tirsanayn magaalada Xamarna dhex orda, taasna waxaa loo baahan yahay horena taliyaheena xuga dalka Soomaaliyeed wuu sheegay gaadiidka noocaasa in wax laga qabto. Tan kale maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa deegaanada iyo degmooyinka xuduudaha qaarkood isku haysta waa inay kala saaraan. Maahan in maxaan ku yiraahdaa in si kale wax loo dhigo. Annaga waxaan leenahay ixtiraam badan u haynaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan leenahay ciidanka qaybta 72aad shaqo kuma laha waxa meelaha laga wadaa. Si siyaasiyan, si maamul, si ciidanima wax looga qabto. Maalin walba in dusha laga salsalaaxo qaybta 72aad waa ayna la yiraahdo wax loo jeedo in ay qodan yihiin ilaa iyo dhudhunba kasii dheer. In maxaan ku yiraahdaa maalin walba dusha laga salsalaaxo. Dagaalkaasi ka dhacay duleedka Kaaraan gaar ahaan deegaanka Gubadley ayaa geysay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadana dadkii qaarkiis ee halkaasi ku sugnaa ay isaga barakaceen. Cumar Guuxur, Baynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.